shirkaas wuxuu ahaa shir waqtigii loogu talagalay aan qabsoomin, maxaa yeelay shirkaas shir soo hormaray waaye. Xawaadla haddii shir loo qabanaana waa in loo qabtaa markii waxa ka maqan ama xaqa ka maqan ay helaan. Marka shirkaas waa shir haddii aan nahay ururka samata bixinta ama aan ku hadlaayo magaca ururka samata bixinta, waa shir aan qaadacnay oo aan diidnay inaan ka qayb galno. Sababahan u diidnay inaan uga qayb galnana ay tahay wuxuusan xawaadle raalli ka ahayn ama xawaadle uusan u midaysnayn. Sidaad la socoto, xawaadle meel kastoo ay joogaan waa diideen. Odayaasha dhaqanka xamar kama aysan qayb gelinoo waa qaadaceen. Odayaashii beledweyne wayba hadleen, odayaasha dhaqanka beledweyne waxayna yidhaahdeen shirkaas mana raacsanin, mana waafaqsanin. Marka shirka wuxuu noqday shir maaragtay oo xawaadle uusan u dhammeen, waqtigiisana aan ahayn. Hirshabeelle haddii aan xawaadla nahay wax badanaa nooga maqan. Sidaad la socoto waa maamul gacan ku rimis ah, maamul aan xawaadla laga soo qayb gelin, xawaadloo ka maqan la dhisay, maamul gobolka Hiiraan xaqiisiyo dhan lagu duudsiyey, maamul waxa weeye loo dhisay aan laga tixgelinin dadkii gobolkaas ugu tirada badnaa. Haddii aad la socoto beesha xawaadle, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada dhexe labadaba waa degannahay. Haddii tiro ahaan la yidhaahdo labada gobol oo laysku daray wax naga badan annaga, degaan ahaan haddii la yidhaah ma jiro. Saas daraaddeedaan waxaan tabanaynaa in xaqeennii uu maqan yahay, tixgelintii ay maqan tahay, in gobolka Hiiraan caasimadii laga qaatay, madaxweyne laga qaatay, baarlamaankii laga qaatay, oo gobolkaas xaq kasta oo uu lahaa laga qaatay. Waxaan dareemaynaa marka in xaqdarraan tirsanaynaa. Waxaan dareemaynaa in waqtigii shirkaas dabageed uu qabtay uu yahay shir aanan diyaar loo ahayn ama aanan waqtigiisiiba la gaarin. Annaga waxaan leenahay marka shirka xawaadle ha dhaco marka xawaadle xaqiisii uu helo, ama haddii kale dad xaqiisii inay keenaan diyaar u ah hay shirkaas ha qabtaan. Dadkii meesha joogay anoo iyaga waxba ka sheegaynin, dad xawaadla ah, laakiin waxaan leeyahay waqtigii shirkaas ay qabteen waa waqti aanan la gaarin in shirkaas la qabto. Uu shirkaas ku habboon yahay xawaadle xaqii ka maqnaa markii loo keeno, ama dad xawaadle xaqii ka maqnaa dooni kara ay fadhiyaan. Maya kuma kalsoonaan karna, maxaa yeelay qofka madaxweyne ku-xigeen sheeganaayo haddii uu leeyahay xaqa xawaadle ka maqnaan keena, saansaankeedii annaga ma arkin. Xaqa xawaadle ka maqan sidii loo doonana waa naqaanaa, meelaha laga doonana waa naqaan. Baarlamaana meesha ka dhisan, baarlamaankaasoo haddii raalli laga yahay in xaqii xawaadle la soo celiyo, baarlamaanka in la fariisiyo, baarlamaanka uu ku dhawaaqo inuu caasimadda wareejiyey, baarlamaanka uu ku dhawaaqo xaqa ka maqan inay diyaar la yihiin reer Hiiraan ama reer Hirshabeellaba in Hiiraan la geeyo. Annaga saansaankii ma arkin. Dabageed waxaan uga jeednaa inuu rabo inuu sida hadda ay tahay hawshiisii ku wato. Marka taasna annaga waxaan ka aqbalayna ma aha, waa kaga aqli badannahay, waa kaga siyaasa badannahay, siyaasa hortiisaan ku soo jirnay. Waxaan ognahay dabageed inuusan hadda diyaar u ahayn xaqa xawaadle ka maqan inuu soo celiyo. Hadduu rabo inuu soo celiyona jidkii loo mari lahaa waa yaqaanaa, annagana waa la naqaanaa. Jidkii aan aragno markaas kadib aan aamini karnaa xaqa ka maqan inuu ku maqan yahay iyo in kale. Hirshabeelle waxaan u aragnaa maamul aanan xaq ku dhisneyn, maamul beeshii ugu badneyd meesha lagu duudsiyo xaqooda. Waxaan aaminsannahay ilaa laga heshiiyo, ilaa labada beel ay ka fariistaan, ilaa xaqaas ka maqan miiska la soo saaro, in xawaadle aysan raalli ka noqonaynin maamulkaasi dhismihiisa. Sidaad la socoto Cali Guudlaawe maalintii la doortay ilaa iyo maanta waa dhisi la'yahay maamul, waa dhisi la'yahay dowlad, waa dhisi la'yahay gole wasiiro, waa imaan la'yahay beledweyne,
sababtana waxay tahay wuxuu og yahay xawaad lagu haysan raali ka ahayn inaysan ka shaqeynaynin meeshaas marka waa inuu xaqiiqada u soo noqdo waa inay fahmaan hir shabeelle xaq ka maqan ilaa ay keenaan wax uga soconaa gobolkaas inuusan jirin hadday saas ku sii socotana xawaadle iyo gobolka hiiraan waa tashanayaan waxayna ku tashan doonaan waddan ayay wax iyaga u yaalla waay maamulka ka jiro magaalada beledweyne ama gudoomiyaha degmada beledweyne cali jeet cismaan oo maanta ku dhawaaqay in doorashada ay ka dhici karto magaalada beledweyne amni tahay sidee u arataa halkaas ururkiina sidee u arataa ururkaas waa sax waaye beledweyne amnigeeda waa sugan yahay doorashada waa ka dhici kartaa doorashada inay ka dhacda waa u diyaarsan tahay shicibka beledweyne waa shicib caadi ahaan nabadda raba oo nabaddana jecel raallina ka ah inay mataqaanaa ay soo dhoweeyaan shirkaas iyo maaragtaa cid kasta oo imaanaysa waxaan ku soo gabagabaynayaa shirkii shalay ka dhacay inuu yahay shir baadil ah shiraan loo dhammeen shirkaas inay qaadaceen beesha xawaadloo dhan iyo maaragtaa cid kasta oo reer hiiraan ahoo danaynaysay marka shirkaas annaga waxaan leenahay shir jira ma aha haddii xawaadlo uu rabo inuu maaragtaa shir qabsado ama xaqi ka maqan oo doonto jidkii lagu doonan lahaa weli ma cadda waa in beesha ay isugu timaadaa beledweyne shir aan beledweyne ka dhicin oo aan beledweyne laysugu imaanina shir ma aha shir xawaadlo cunto maayana ma aha waxaa kaloon idiin sheegaynaa doorashada waa ka dhici kartaa gobolka waa gobol nabada waa gobol dadka deggan ay nabadda raalli ka yihiin waa gobol loo diyaarsan yahay loona diyaargarooba shirka inuu doorashada inay ka dhacdo gobolkaas waa gobol nabada waxaan ku soo dhoweynaynaa cid walba dowladda ha noqota ama 25 kursi ee hiiraan waxaan ku soo dhoweynaynaa inay beledweyne doorasho ka dhici karto ay nabad tahay si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta